salaadinta madax dhaqmeedka iyo boqorada beeraha subeer awal ee waqooyiga Hargeysa ayaa soo gaaray magaalada Buurame ee caasimadda gobolkan Awdal waxaana soo dhaweyn diiran u sameeyay salaadinta wax garabka iyo qoyahanka dhigooga ah ee ku dhaqan gobolkan Awdal iyagoo kaga hortagay deegaanka Garyacowl ee duulaadka magaalada Buurame waftiga beeraha subeer awal ayaa loo soo galbiyay magaalada Buurama iyadoona la geeyay hoteelka Rais ee magaalada Buurama halkaasina loogu sameeyay qada sharaf aad u ballaaran madax dhaqmeedkan ayaa waxay kulan gaar ah la yeelan doonaan mid ka mid ah beeraha deegaanka kuwa gobolkani Awdal uu ka soo jeedo wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Soomaaliland Mustafa Faarax Abraar iyo sidoo kale siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan kulankan ayaa waxa uu noqonayaa mid ay labada beelood ay iyagu isugu jilbaasanayaan loogana tashan lahaa sidii balcodka loo siin lahaa xisbiga kulmiye waxaana la isku ballansaday kulamo gooni-gooni ah oo dhici doona maalmaha soo socda kadib markii qada sharaftu soo idlaatay ayaa waxa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobolkani Awdal waxaana uu soo dhaweyn meeqaam sare u sameeyey salaadiintani ka socota waqooyiga Hargeysa waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wafdiga inooga yimiday beelweynta subeer awal ee uu hoggaaminayo Sultaan Xasan oo Suldaankii guud ee subeer awalihii uu hoggaaminayo waxaan leeyahay anigu oo ku hadlaya afka beelaha Jibriil Yoonis waxaan leeyahay ku soo dhawow Sultaan gacmo furan ku soo dhawow adiga iyo wafdigaagu qalbi furan waxaan leenahay soo dhawaada soo dhawaadaan leenahay iyo walaalnimo iyo jaarnimo iyo iswada dhalasho ku soo dhawaadaan leenahay dhankiisa isna waa halkaasi ka hadlay Suldaanka guud ee beelaha subeer awal isagoona ka mahadceliyey soo dhaweynta Buurama loogu sameeyey oo aad maanta sida aad doo soo dhaweyseen aan uba kala hadhin waxaanu mararka qaarkood isniiba xataa ciidii baad ku soo dhaqaaqday waxaan aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa wafdigan culus ee aan maanta kaga soo kicitinay caasimadda Hargeysa waxa uu daaran yahay arrin martiqaad guud oo kow Jibriil Yoonis ah waxaan u halkan markaa ka mahadcelinayaa sidii diiranayd ee ay walaalaha iyo Jibriil Yoonis noogu soo dhaweeyeen shirar ballaadhan baynu geli doonaa maanta Jibriil Yoonis baa ugu horreeya aan insha allahu bidmillaahi kariim dhammaan beelaha gadabiirsi oo dhan waanu insha allahu waanu la fadhiisanaynaa jilbahaanu dhigaynaa waxaan u mahadcelinaynaa maxamed axdaqameedka maanta na soo dhaweeyey waxgaradka na soo dhaweeyey salaadiinta cuqaasha odayaasha iyo dhalinyarada insha allahu bidmillaahi kariim waxaa la yidhi oodi abka dhow naftayadiba tiino waxa weeyaan maanta waxaa ka mara kacaya sida diiran ee halkaana loogu soo dhaweeyey anagoo wafdigii ballaadhnaa ee barina soo maray ah waxaan mar walba laba huraan waxa u jiilaan erga tabataabaanu nahay erga dhisaysa maanta insha allahu bidmillaahi kariim xisbiga iyo kulmiye iyo musharaxa muuse biixi cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ergada aan u baxnay waa ergada ballaaran ee arkaysaan waa ogaashadii waa salaadiintii waa boqoradii waa walaalihii waa abtiyaashii waa awowiyaashii oo aynu mar walba ulyadiinkeed isku ahayn waxaan ku ducaynaynaa gobolkan ku ducaynaynaa dad iyo duyaba allah idin barakeeya waa nuux kadiya tv-ga caalamiga star magaalada Buurama.